Bulshada gobolka Mudug, gaar ahaan kuwa magaalada Gaalkacyo, ayaa soo dhaweysay howlgallada lagula dagaalamaya maandooriyaha ee ka socda qayb ka mid ah gudaha gobolka Mudug, qaybta Galmudug. Bulshada ayaa dalbatay in la xoojiyo howlgallada noocan ah oo hadda ku sii baahaya qaybo fara badan, laguna soo qabanaya dadka ganacsada maandooriyaha. Booliska waa u mahadcelinayaa iyo taliskoodaba, aad iyo aad bay maaragtay shaqo dadkoona raali ka yihiin. Bay qayaan ninka la yiraahdo Qaasim taliyaha, iyo dhammaan booliskaba waxaan leeyahay meeshida waxa wadaan raali baan ka nahay. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha ina siiyo shacabkana, waxaan leeyahay waa ina garab istaagaan. Dadku haddaysan sheegin wixii dhib ku ah booliska, aysan maaragtay gacan siin, dhibaato ayay ku dhacaysa. Waxaan aan rabaa in dardaarankaygana waan ka dhigayaa war haddii ninkii dambi lagu helo oo lasoo qabto, ama tuhunba uu yimaado oo lasoo qabto, maxkamad baa jirta, dowlad baa jirta, inay ku kalsoonaadaan dadkan meesha dhoobanaya oo le maaragtay maxaa loo soo xiray. Arrintaas sax maaha. Meelo badan oo lagu geli jiray iyo dadkii geli jiray waa la taxaabay, oo xataa si aan looga daba tegin gobolka Mudug inta laga masaafiriya waxaa la geeyay xataa. Waana sharci markii loo fiiriyo, waayo qofku markuu ardulfasaad samaynayo, haddii aadan daldalayn oo aadan salbinayn in ardada laga fogeeyo, sharciga islaamka qaba. Marka waa la fogeeyey si aan dadkii uga dhowaano loolan, waa nin shiiqa, waa nin awliya, nin fiican buu ahaa, waa la fogeeyey, xabsina waa la sameeyey. Laakiin waxay wadaa hadda inaysan sidii hore aysan dardarti baliisku ahayn. Waxaan leeyahay sidoo kale ciidanka mushaarkooda waa inay si degdeg u helaan, waa inay taageero helaan. Maxamuud Aad, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.